wurur siyaasadeedka mideya ayaa aqbalay oo soo dhoweeyey go'aamadii ay soo saareen guddida dhexdhexaadinta ee isu xilqaamay khilaafkii mudada dheer ka taagnaa somaliland ee doorashooyinka war qoraal oo ka soo baxay ururkaasi uo nuqul ka mid ii soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka c bya t v ayaa waxaa lagu yidhi sida tan ugu horrayn urur siyaasadeedka mideeye oo la dareen ah shacabka somalilan waxau halkan ka caddaynayaa inuu la dareen yahay kana xun yihiin dhibtii iyo khasaariii ku yimi ciidankeenna qaranka somalilan oo ah awoodda yo muruqa aynu ku difaacno qarannimadeenna madax banaanideenna iyo sugnaanta xuduudaheenna waxaanu <Tab>, ugu baaqaynaa dhammaan shacabi weynaha somalilan inay barbar istaagaan taakulotaag iyo taakulaynba ciidankeenna qaranka ee xaqudirarka ah ururka mideeye iyo hogaankiisu marnaba umuusan genin siyaasadda dan shaqsi iyo mid gaar ah waxayna markasta u taagnaayeen raajada yuhuunta wadajirka iyo iskuduubnida shacabka iyo qarankaba ururka mideeye waxaa markhaati madoonah inuu ahaa urada ugu saamaynta badnaan wakhtigii tartanka wurada soona bandhigay awood taageerayaal iyo shacbi weyne cuduud iyo codkooduba aad u ballaadhnaa haddaba annagoo qiimaynayna kana duulayna midaynta iskuduubnida iyo wadajidka shacbigayaga iyo si aan sharaftooda qarannimo u wiiqmin fahansanna in suluxa iyo tanaasulka iyo isku haynta shucuubta walaalaha ah ee jamhuuriyadda somalilan aanu lagu khasaarayn ee lagu badhaadhaayo tanaasulka iyo suluuxuna yahay darajo eebe ku manaystay dadka uu jecel yahay anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha urusiyaasadeedka mideeye hoggaankiisa sare iyo taageeryaashiisa ballaadan ee heer qaran urusiyaasadeedka mideeye waxa uu gudoomay qaraarka ergada odayaasha muslixiinta ahaa ee isu xilqaamay xalliinta khilaafaadka doorashooyinka dalka taasi oo macnaheedu yahay in aanu u tanaasulnay marka hore shacabka sharafta karaamada naga mudan ee walaalaha ah ee somalilan oo intooda badani la daaladhacayaan duruufo nololeed iyo mid dhaqaale ee aan istaahilin in culays intaa ka badan lagu sii daro xaaladda ay maanta ku sugan yihiin waxaa kale oo aanu u tanaasulnay ciidamada qaranka ee hadhya habeen heeganka u ah ilaalinta sharafta iyo karaamada shacbiga difaaca qarannimada xuduudaha iyo madax banaanida somalilan sidaa darteed innagoo ka duulaynaa arrimaha aanu kor ku xusnay waxaanu ka tanaasulnay haddaanu nahay uruu siyaasadeedka mideeye tartankii doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo hadda ku koobantay saddex xisbiqaran tanaasulkaas oo aanu ku kalsoonnahay inuu soo celin doono wadajirkii dhaqankii walaalnimo ee guud ahaan bulshada somalilan taariikhda u ahayd waxaan halkan uga mahadnaqaynaa guddida odayaasha ee muslixiinta ahaa ee arinkaa ka odeyeeyey e madax dhaqameedka kala duwan e ee ka kala socday deegaanada jamhuuriyada somalilan ee arinkaa ka hawlgalay kana ajiibay waxaan bogaadinayaa madaxweynaha somalilan oo tanaasulay waxaan uga mahadnaqayaa muddadii u uurada ku taageerayey firsadooda iyo ilaalinta sharciyadda iyo xeerarkii ay ku qotomeen ugu dambeyn waxaan halkan uga mahadnaqayaa taageerayaashii madaalayaasha ahaa ee uru siyaasadeedka mideeye boqol kiiba toddobaatan dhallinyaro ahaa woodii ugu ballaarnayd na soo bandhigay waxaan halkan ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan tartanka uurada iyo asxaabta ee laba kun afar iyo labaatan si ay ugu gudbaan xisbiqaran أحمد سعيد هرسي أورك اللام طافك الصوماليك سي بي تي في هرقيسة ما شاء الله سودو هذا لجان شركة التلسوم محمل وحي كود دياريسي أذيق إنترنت كأي كا فايبر أوبتيكا كاسو حواري سوكال و هين وغوتشي وإيشاب بلكتيدا أنتو سوقو لنايو هذا البقم حق اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid numbarka gaaban